بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحان سلام يا دمان انت مقل كي قرانيسا موقعي قانا تقانا امد الصوماليات ميالكستي كنو شهي الدون كدافها عالم كا وكيسا قولنقول شير جرائد كان مانتا وحانو قباني دباتوين كي شقاقوين كدعي magaalada gobolka sool magaalada laascaanood waxaynu walaalayaal dhamaan ognahay in maanta saaka waabarigi markii salaada subax la tukaday in magaalada laascaanood weerar xoog leh ay ku soo qaadeen jabhada SNM muuse biixi iyo milishiyadkiisu ruuhanti waxa la oran karaa waxay geysteen khasaare aad iyo aad u ballaaran naf iyo maal intaba leh waxay isku beegeen oo ay rabeen inay carqaladeeyaan isimadii ku shirayay gobolka sool magaalada laascaanood baaq nabadeedkii ay soo jeedin lahaayeen iyo weerarka ay ku qaadeen magaalada laascaanood shacabkeeda ay ku baabiyeen ku xasuuqeen waxay ahayd set up ama waxay ahayd wax uguulad u talagal ah oo ay ugu talagaleen inay shacabka ku xasuuqaan isimada baaq soo jeedin lahaana ay ku carqaladeeyaan ruuhanti waxa khasaaraha la gaaray dadku aad iyo aad u badan yahay dhimashadu waxay madda maraysaa 45 qof dhaawac 224 buu marayaa khasaaraha gaaray magaalada waxaad ogtihiin waxay isticmaalayeen quryaha hubiyayaasha la yiraahdo quriga lidka diyaaradaha T-6ka la yiraahdo waxay gubeen in ka badan koob iyo 10 guri in ka badan ayaa gubtay ama qaarkood ay ku dumeen dadkii ku jiray oo ay ku dhinteen waxaanu caalamka u sheegaynaa iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla dhammaanba ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in khasaaraha iyo dhibka ay geysteen Muuse Biixi iyo milishiyadkiisu in ay tahay arrin ka fog xaqiiqada ka fog islaamnimada ka fog darisnimada ka fog ehelnimada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid walba oo wax ka qaban karta inay ka qabato hadday qaab qabiil wax uga qaban karto waxaana xaqiiqa ah in beelaha deriska ah ku deriska la ah gobolka sool ama qaarkoodba ay degan yihiin inay ka midaysan yihiin nabad in lagu wada noolaado laakiin Muuse Biixi iyo milishiyadkiisu ay ka soo horjeedaan nabadda ay diidayaan in nabad lagu wada noolaado si uu xukunka u sii haysto aad iyo aad baan isamaa baaqaygu maanta wuxuu ku daaran yahay dhibaatada iyo shaqaaqada ka dhacday magaalada laascaanood oo run ahaantii dad aad u badan lagu xasuuqay caruur iyo maato iyo ubadna lagu laayay magaaladii ganacsigeedina lagu kala xidhay waxaa xaqiiqaha oo maqraatimo doonta in xitaa isbitaalkii guud ee dhaawaca iyo dhimashada la geeyey ay hubiyayaal u adeegsadeen way ku dumiyeen aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay baaqan iyo baaqyo la mid ah ay u jeediyaan Muuse Biixi iyo milishiyadka ka amar qaata aad bay u salaamantihiin.